بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودياشا قيمة يا قدرنت مدن ملك العالم كاد كجوكتان كسو دوادا قيبت كواد وريسي آنو لي يرانتونو بروفيسر محمد حاجي إنكريس أو كساب سن قر يو معناها تلوين بدن أو مركز قبطي قيبت كواد وحينو كوي قدونا إن قر ونحك علي أو ها بروفيسر عبد الوهاب شيخ عبد السمد iyo raisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble marka balgartaas uu u dhacday ayaanu qaybta koowaad ku soo qaadan doona waxaana haatan qadka escape-ka si toos ah ugu jira oo aanu ku bilaabi doona insha Allah ta'ala professor Abdulwahab Sheikh Abdulsamad oo aanu wax ka weydiin doona balqaabkii xoo markaasi ergaahan ugu diray professor محمد حاجي إنكريس. لا مالي مركي أنا حبسي أي حاسك يا كوي جري يعني فاهم مصر ربلا إنه كتبن بي معنا حاجي لا ده ربلي حبس كريس بزرع أرنتي مركي أي قبل إيش تقول كان بيستي وأنا مركي أنا قصة بعيا حبسي يا نحلق بي بروفيسور حاجي إنكريس ورنتي لنا صاحبنا waxaa weeri maxamed oo ninka adiga qaraab uu kulay yahay aniga la saaxay marka ninkan u tag dabadiina sataga isku xirta hadii uu ka dambeeyeeyay iyo abdur keegi directory hadda noolahay afisa uu diisto waan cafinayaa hadii macnaa yaa uu ka dambeeyna qaid darto waan cafinayaa dartiisa abayaa labadiina kriyaha haato qofka iyo sida maqlin irinta hoos ka soo xirta marka waxaa ku yiri marka walaalkay inta isweydiin marka walaalkay maxamed xaaj Ingiriis wuxuu ii sheegay in yacni macnaheedu prime minister uu tagay raggii isaga ku dhawaa ay kula taliyeen in macnaha uu san diyaar u yahay arrintan marka uu diiday marka arrintan uu taalo uu diiday marka wuxuu yiri arrinta hadda diyaar u yahay ka hadlo intaas ayuu soo celiyay walaalkay maxamed xaaj Ingiriis way ay kulaba maxamed xaaji Ingiriis asaga ayaa nala fadhiya oo goobjoog ka ah arintaasi iyo gartaasi soo u galay isaga ayaanan jecelnahay bal markaan ina weydiino professor maxamed xaaji Ingiriis waad arkaysaa maxamed Abdulwahab Sheikh Abdulsamad in uu leeyahay garta asaan u xil saartay inuu ra'iisul wasaaraha u tago hadalkiisana waad maqleysaa marka bal adiga xaggaaga sidee bay wax u dhaceen waa maasantaa xasan inaad nagu raacdo inaan barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed wargelinno because dad badan ay soo wacay maalmahan oo dhan markii professor Abdulwahab la hadlay ayaan la Xuseen Cabdi kadib ilaa waa uu la hadlay oo ilaaha bal wixii aan ka ogaayay weydiinayay marka si private aan ugu jawaabay dadka oo dhan waxaan rabaa inaan ku sheego horta markii hore professor Abdulwahab waxa la qabtay 8 September sanadkii hore 2021 subaxa la qabanayo waxaa la qabtay 10kii meelaha waxaan la balansanaa 11kii 11kii ama 5 saac sida Soomaalidu u taqaano anoo gurigay ka sii baxayo ayaa taleefan iga soo dhacay hotel embassy oo aan ku balansanayn oo meel ku taala hotel ku yaala bartamaha Nairobi wuxuu ofka yahay wadadan Jeff Koinange Street aanka marka anoo meeshii soo diyaariyay inaan ugu tago oo meeshii ku wada hadallo si caadiyana dareenaan sarno saaxiibna joogto soo aragno ahaa oo aan mar walba tashanno xaaladaha wadan ku soo kordhana ka discuss gareyno ahaa marka anoo meeshii soo socdaa la qabtay oo dad darcada ay ku dhageen marka runtii qatar naftiisa horta ay gashay ahayd case ka lagu qabtayna run ahaan aniga sidoo ila muuqdo waxba kama duwanaa case-kii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhaac Itoobiya loogu gacangeliyay mar haddii yacni Kenyaanka ay qabteen naftiisuna halis ku galay runtiina aad aan u walwalnay waxay ila noqotay in inay adkaan doonto balse uu ku soo badbaado waayesaad ogtahay qoladan Kenyaanka qofkii gacanta u gala way adag tahay inuu ka soo baxo dad badanaa lagu dilay dad dhalinyara waa dhaweeto dad badanaa gacmahooda ku maqan waxa mar walba hay-adaha xuquuqda aadanaha ay Kenyaanka ku eedeeyaan extrajudicial killing waa haldo oo ah wax sharciga ka baxsan in dadka lagu dilo lagu laayo marka arrin qatarteeda lahayd ahayd naftiisana qatar ku gashay runtii image yacni sida ahayd in ummadda Soomaaliyeed uga falceliyaan nin mutacallim Soomaaliyeed oo dowlad ajnabi uga cangalayna ma looga falcelin falcelis weyn ahayd oo dowladda Soomaaliya laftirkeeda inay ka garaawday ahayd laga daba tagay in ma dhicin marka ilaahay amarkii dhowr usbuuc kadib markii ay soo daayeen
dadkii ugu horreeyay gurigiisa ku booqdaan ku jira aniga oo u tagay oo inaan soo arko xaaladiisa niyadda u soo qaboojiyay ahayd markaasa wuu xil saaray because xoog uu haystaa isaga ay cadeymo oo haystaa jiro oo cidna uusan la wadaagin uu gacanta ku hayo dadkii ka dambeeyey dhibka loo geystay iyo qabashadiisa iyo halista uu noloshiisa ay ku gashay marka asoo xogtaas ka duulayo aniga ii xil saartay ii dhiibta gar ah bal inaan rooble ka wardoono roble ugu eedaysan inuu yahay ninka isaga ka dambeeyey in dhibaatadaas la gaarsiiyo kenyaankan u gacan geliyey marka aniga tiyaanku aan soo qaaday waxaan imid bishii september dhammaadkeedii aan ku soo noqday dalka sanadka hore waanan u tegay roble waa raadiyey waana la hadlay marka gartiina waa u gudbiyey sidii ilaahay ila ogaa ayaan u galay anoo iga tahay in laftirkayga ajar kaga hel dib u heshiisiin ka dhaxsamee dad ehela walaala soomaalida waad ogtahay waddankeena waa gubtay sida waxyaabaha lagu badbaadin karo waxaa ka mid dadka in masaalix laga dhex abuuro in colaadaha la qaboojiyo in nabad laga taliyo in xiisadaha la dejiyo siyaasadeed iyo dhinac walbaba marka anoo tii isu xilqaamay ayaan galay waa la fariistay dhowr jeerna waa la hadlay laakiin waa ka warwareegay inuu arintaas ka garaabo ama dee la hadlo rofesor cabdiwahaab isaga aniga arrintan kala hadlay waxay ahayd inay telefoon ku wada hadlaan oo aan doonay inaan ka dhameeyo bal anay gartood aan galo kadib rofesor cabdiwahaab yimaado isarkaan bal laga sharo waxayna ahayd runtii oo yani waxay runtii in laga tilmaamaa fiican arrin si sahla loo dhameyn karo lagu qaboojin karay laakiin de macno waxa usii yeelay markaa isagay ka gaabsaday ilaa iyo maalinta maanta ana uu ka hadlay ayahay si uun ama waxay moogtahay private ama loo garaabaa ama publiga loo garaabaa marka labadiiba inuu diidan yahay taasa ayada laftirkeeda culays weyna hasano maxay marka markii aad ra-iisul wasaaraha u tagtay roble aad la fariisatay si toosan aad ugu sheegtay body language-ka ama waxa aad markaasi ka dareemaysay ama ka arkaysay maxay ahayeen inuu soo hadal qaado uu ka memeerayo way adag tahay inaad ogaato psychologically sida wax u jiraan anigana taa iskuma mashquulinay run ahaan xasano waxaan isku mashquulinaya waxay ahayd nabad inaan abuuro nabadda abuuritaankooda iyo labadii qofood walaalaha ah isor yimaado taasay ka cadaanaya maogtahay qofka ama hadduu dembi ku jira ama ku jirin waayo ogtahay dadkan criminology ka shaqeeyo cilmiga dunubta waxay dhahaan qofka dembiilaha ah ma wajihi kara dhibanihii eye contactiga marka taas markay isu yimaadaana laga dhex ogaan lahaa ama wax ku cadaan lahayn ama ku cadaan lahayn sia uun loo garaabi lahaa marka imise jeer ayaad kulanteen ra-iisul wasaare oo arrintan aad ugu tagtay dhowr jeer aan kulanay lakiin arrintan darteed waxaan ugu tegay laba jeer labadeer maadaama aad soo fariisanaysaan su-aal iyo jawaabaa meesha imaanaysa maya iyo haa ama marka labadaas midna kama aadan helin miya maya kameermeereshaan ka helay qof isdabaalinayaan ka helay oo arrinta mar meel u rogaaya oo aan wixii si saxa u wajahin feri aniga arrinta kuma jirin mana gelin waxbana kama ogeyn ilaahayna taasuu ila ogyahay hadduu idhaho meelaan ka qaadaa jirto soma iyo meelaan maro jidaw ii furay laakiin haddaan bajid lagu furayn maxaan ka qaban kartaa xasan labada dhacb aan lagala hadlayn lagaa meermeeris waxaanay dhahaan somaliland ila meereyso oo lagaa daba wareeganayo oo macana ka soo baxeyn dee anigana ma ogtahay ergayanahay ergay marka isma kululayn karo oo go-aan ma qaadan karo judgment nama samayn karo waayo wixiya weli dabashiyana ku dhex jirtaa dee ma cadaadin kari oo si kululna ulama hadli karo waa ula hadli kara ma ogtahay oo waa eedayn kari lakiin ma eedayn markaad ballanta la dhiganayso ra-iisul wasaaraha ballantaasi wuu og yahay miya ogaa in waxaad ugu socotay inaad tahay ergey maya ballan ma dhiganayn aniga meesha waa iska tegayay mar xafiiskan u tegay arrintan awgeed xoogaayaan sugay maamada igran dhashay ayaan meesha ku arkay maalintaas maama qaali xildhibaanada hadda baladweyne ku dhimanaysa allah una xariistaa qolka igu soo galay qolaan ku sugayay iyo shuute taliyaha maxkamadda militariga iyo rag noocaasa marka laba nina isla soconaba anaaba iska tegay meesha tan qoladii la hadlaa arrinaha imaadaan rabaad qofka u dambeeyo la kulmaya laga dhigay marka meeshaan ku dukanaa maqrib markaasaan furay arrintii marka arrin kaloo gadaal ay iga weydiin doonto iyo arrintaanaan furay oo arrinaasi infuri ku saabsanayd labadaasaweydiindoonlaakiin waxaan rabaa hadalkaaga waxaa ku jirtay ninku information ayuu haystaa macluumaad buu haystaa cabdiwahaab maadaama aad saaxiibad tihiin ma kula wadaaga macluumaadka in qoladii uu u xirnaa inay information arrintaa ku saabsan siiyeen iyo in kale maya informationna uu asaga aruursado cadeymo haystaa oo meelo kala duwan ilo kala duwan uu ka keenay inuu ila wadaagina ani macnihii ma samaynayso waayo xeerlaalin maxkamadeed ma ihi qareenka isaga uu doodaya ma ihi
مرقاتي وقبضتي مي ضد دور مرقاتي وقعدنا كري لكن عدمي سو أديرسني برسول عبد الوهاب مركو حال ربع الله إن لا سمعه أما إن لا جربه أما إن محكمة الله سلطة كفيرة هذا أنا جا كويس تنا إدي باتيس أن كتون سنة هي حسن أن أركنا إن عدمي الإيسو قديم عن هايو إن دي وحان حق ولا هي إن أما إجا جرب حديد أو سبرايف هذا اللي ما أنجر قال جرب حنو أما إن المحكمة كده دعوة استدي شر جرو ذلك جرو أما ديفيد جرو مركو تاسك أديك الوكينة الله جا جيريا أو أكو جربها واي هلا كرئيس وزراء مركز لباس جرو تكتي ما كتري إن رئيس الوزراء أركان هتي أن كجواب ويسو أنو إرجع بان هاي ودت كان أبدا جيا مايا كم أورن ضنا أم أبدا جين ما نقولين ويحب رسول عبد الوهاب ده عسرانا موجين الله محكمة إن إسلام غير دونان لكن واحد إصلاحه دي ويحب مركز صور رمضان dadku intay dowladnimo aan ku jiraan xasan ina dareen tabaq qaar Soomaaliya inta qofku soo macaan oo qof wanaagsan ah ayaa shakhsiyadda qofka dhabta ama Soomaaliga waxay soo baxdaa iyo afrikaanka ba markay xil qabtaan qofka qiimaha laha hadduu qof fiican aha qiimihiisa meeshi soo taagnaana sidii soo wanaagsanana markuu xil qabto laakiin qofki isqarin jiray oo munaafaqad ay ku jirtay oo waji wanaagsan dadka tusi jiray laakiin xumaan uurkiisa ay ku jirtay dhibaateen markuu xil ka tagay cadaata wax weeyaa markuu anigu waxaan ku doodayo islaaha markii xaaladaan isbedesho oo ama wax gaba gabo noqdaan gartaan si uuna loo maareyn doonaa diwaan la socota Barsoor Cabdullaahi waa inaan dhana public way isgeysta Twitter iyo wareysiyo email bayalan in waxa ay isla xilqaamo si uun waxaan looga dhaxbaxo dibeeshiisiin la furo la garbaxo dibeeshiin la furo oo dad xataa isxil qabaan anaga hadaan xataa ku fashilannay inaan wax qabanno in dad kale u dhadhu asaga ay orintaan galaan oo barsoor kale xiriiraan keenan xamar xalayaan kale la yiqaar oo la war alla la hadlo laakiin waxa muuqata hal dhibaato dilta umadi neeho xasano umadi dhaxdhaxaanimadi ayaa meesh ka baxday wax walba waxay ku qiimeynayaan balaag aan way hadaan imado wax walbana waxay ku qiimeynayaan u dhawaanshaha qofku u dhow yihiin oo ay dana siyaasadeed ama marafacad ay wax kale yihiin marka taas waxay saameeyeen go'aanka ay qaadan lahaayeen waxay marka ayaga oo wax u fiirsan ama dirsin ayay dhinac iska raacayaan asagii bal safiin ku wax la aanan lahayn marka ay war arinta wax ka qabta warsaan yeela ayagii wax eedeenay meesha ay dad waaweyn oo isaga u dhawaanayeen hebel hebel ma dhigi karo dad oo aan isku wanaagsanahay ahaayeen laakiin aan si aanantay in igili doonaan aan hadda u malayn doonaa oo aananta markaan ku kordhiyo oo asaan hadda aan kula hadlaa oo la hadlay oo ergar Ilaahay taqaana cadaaladaan alga raba aqar la hortaga Ilaahay ayadoo la wada qaawayeen war Ilaahay ka yaaba oo umadii dhaxgala oo san ka bedela in isgaraawsadeen oo ogtaa waana la si kulmi doona kulmadan si wadi doona عبد الوهاب وحن ربا ما دام محمد حاج انكريس ادي مو قران كاغو مخو يحي محكمه با تغيسا ما كو قرشيسن انت برنامج كبال قلنا لكن حدا عاو حكو اكاتو انا نكا ادري سومالي مرقاتي كته ولالكي او تغي او ميرميري inu yaani arintan galay u diiday maxamed arintaa uu cadeeyay arin bakar waxa rabay maxamed aniga asaga inaan ugu akaato oo markaa maxamed asaga qortaan waxa hata aniga waa inni waata maxamed kuma yidhi maxamed waxa aad ugu tag la hadal la fariiso hadii arintan uu ka dambeeyay director oo directly hadda noola wan cafinaya wa afiskay uu gudbi ha ku qirto hadii kara haddii dad sanaminayaan maxamed ii sheegay labada jeer ma shitay oo uu goobay inuu anta kale u diiday aan ka cadsado hal qodob aan ka cadsado maadaama dadku ay daawanayaan in adigu in hadhow gadaalka shag hadaa doontid ama mar kale laakiin macadeymo in ayad islaadahay waad haysataa aad soo bandhigi karto oo arintan ku saabsan ra'iisul wasaaraha anu malaynaya qofayno hadhaaya in haddii inta maxkamad aan geynaayo adigoon cadeymaheeda iyo research-keeda iyo waxeeda aanan compile gareynin suurtagal ma ninkaan maxkamad geeyo macnaheedu waxa weeyaan muddo sano la baarayay cadeymihii hadda way soo dhameystirmeen ayadoo macnaheedu qoraal ah ayadoo text message ayadoo codad ah
ayda wax walba ah taas waxa weeyaan looyarada ayaa runtii kombaalgareynaya ayaga ayaana fayl gareyn doona insha allah proceedings waxa weeye umadda soomaaliyeed maxkamadda ay kala socon doonaan sweden stockholm iyo magaalada muqdisho taasna waqtigeeda ay muddada ay leedahay marka ma maxkamad gudaha soomaaliya ayaad ka furanaysaa mise maxkamad caalami ah ayaad tegaysaa waa tee maxkamadda aad tegi doonta labada sweden maxkamad baan ugu furayaa muqdishona maxkamad baan ugu furayaa waayahay aad baad u mahadsan tahay waraysi kale ayaan jecelnahay inaan su-aalo badan ku weydiin doono rofesor cabdiwahaab cabdisamed rofesor cabdiwahaab waa ku salaamaynaa aniga iyo maxamed xaaji griis oo barnaamijka waraysiga igala qayb qaadanaya waana mahadsan tahay daawadayaal intaasi waxaanu kusoo gabagabayneynaa qaybtii koowaad ee waraysi aanu la yeelanay rofesor maxamed xaaji ingriis anigoo u mahad celinaya rofesor cabdiwahaab sheekh cabdisamed oo isaguna khadka skabeka ee magaalada nairobi isagoo waraysigan ugula jiray waxaad daawanaysaan qaybta labaad insha allahu tacaala waxaad daawan doontaan daawadayaal 8:00 PM saacaddu marka ay tahay habeen dambe 8:00 PM ayaad daawan doontaan qaybta labaad ee barnaamijka oo iyaduna ka hadli doonta yaasiin farey iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble gartii uu u qaaday rofesor maxamed xaaji ingriis iyo ciddii uu markaasi u arkaayay inay garta ku qaldaneed iyo in kale ayaanu habeen dambe 8:00 PM idiin soo gudbin doonaa shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhisma ah ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato iyadoo weliba lagu dhisayo guri aad u tayo sareeya islamarkaana qiimuhu u yahay mid macquul ah sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Cabdicasiis agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 6 89 38 37 ama booqo bogga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.